arrin guule bay noo dhacday oo guul ummadeed bay noo dhacday golahana yani waa guul golay maanta arrinta dhacday si dimuqraadiyada oo waliba nafisa oo bulshada iyo qaranku ku farxeen arrin aad u wanaagsan weeydey taa waan hambalyeynayna masalada labaad waxaan hambalyeynayaa maxamed khadar oo nin dhalinyaro ah oo waliba anigu si gaar ah abti u ahay waliba oo haddii aanan maanta cadaaladda u dhaarsanayn oo dhinacayga aanan u biqin oonan u turan iyo ballanqaadkii odiga weynan u qaaday kasoko aan isaga u codayn lahaa dhiirigelin dhalinyaranimada awgeed masalada labaadna isagoo xigaalkayga masalada saddexaadna nin dadaalay ah masalada afraadna kulley ka soo jeeda dad aqoon leh oo dhisan oo weliba siyaasadda u bisil marka waxaan lahaa isagana once you fail you gain wisdom xaqiiqaduna waa taa oo macnaheedu maaha qofka bini aadankii haddii uu jarka ka yara dhaco inuu lumay ama u baaba'ay maaha waa guul guulaha ka mida wey waa guul guulaha ka mid a waana inta nafta u kordhaysa bulshada reer somalilan oo qaabkan wax rabtayna aad iyo aad baan u hambalyeynayaa sababtoo ay tahay waxaa la dareemayaa waxaa la dareemayaa xaaladda daleed waxaa la dareemayaa maanta halka aynu marayno waxaa la dareensan yahay goboladanee biri xaaladaha ka jira waxaa la dareensan yahay bulshadeennii dhinacyo kale odhan maayo laakiin bulshadeenna ismaandhaafku ka dhex jiro arrimo badan awgeed oo taxadarkoodi leh oo qiimayntooda leh oo kabaaraandegooda leh bay arrintanu aynu u wada aragnay dhammaan xal marka reer somalilandna taa waan ku hambalyeynayaa inta inaga fog inta inaga maqan inta inaga soo aragtida inaga soo horjeeda aaminsanna waxaan u leenahay allah soo hadeeyo qalbi iyo quluubba waxaan si mugiyo miisaanle ku soo gebagabaynaya aan ku soo xidhaya waxaan hambalyeynayaa odayga hadalka soo gaabiyey khudbo dheer aan gelin la wada garanayo 1948 marka laga soo bilaabo khabiir ah reer somalilandna muddo badan nabadaynta ka soo shaqeeyey maalintii horena aanu ku yar joogsannay aanu ku yar joogsannay aanu yar leecinay laakiin aanu maanta kor soo qaadnay annaba wixii dhacayna waa dhaceen wixii dhacayna waa dhaceen waxaan leenahay odaygana hambalyo hambalyo ilaahay ku fududeeyo hawsha ilaahay ku fududeeyo hawshaa lagu idmaday oo welibaan islahay odayga ugu maanta da'da weyn ee golahan isku hayn kara baad kolley tahay marka waxaanu ilaahay baan waxaanu annagu waa kula shaqaynaynaana weliba aad baanu kula shaqaynaynaa baan leh asalaamu calaykum waraxma reer somalilandna guul somalilan tv na guul